Tartanka Orodka Soomaaliland ayaa oronimadii hore ee saaka ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeisa. Tartankani oo ka koobnaa 24 km iyo 10 km ayaa ahaa kii labaad ee noociisa ah ee Soomaaliland lagu qabto. Waxaana ka qayb galay tartankaasi muwaadiniin iyo waliba ajaanib. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxa uu sheegay in Soomaaliland horumar ballaaran ka sameeyay dhanka tartamada orodada. Orodyahannada Soomaaliland ee ka qayb galay tartankan ayaa ka kala yimid gobollada dalka oo dhan. Waa kan orodyahankii ku guuleystay tartanka orodka 10 km. Bishaba, iyo markii labaad ee tartanka sidee nooc ah ku guuleystay? Sax, waxa kale oo igu maqalaa inaad ka qayb geliso tartan jabuuti ah. Maxaad filaysaa? Tartanka jabuutina nota qaar ka soo gala guul soo hooyaa insha Allah doonaya. Maxaad kale ugu baaqaysaa orodyahannadii kale ee kula tartamay? Inayaguna ota guuldariya guushaas mid iyoay guuleysan doonaan kulley baalaa kaga sii hayaan orodka. 40 km aad buu adkaa, inkastoo rag badan oo tobabar soo qaatay qaar caalamka ka yimid ay la ordayeen, haddana Ilaahay wuxuu ii suurta geliyay inaan maanta ku guuleysto 42 km iyagoo dhowr wadan oo waliba professional ay ka soo qayb galeen. Haddana anu waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kaalinta koowaad u soo galo, taana Ilaahay mahadi weeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Siili ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqana wasaaradda iyo wasiirka iyo saaxiibadiisa kale ee garbihiisa ah. Waxaan kaloo mahadnaqanaasa wasiirku sheegay dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay hawshani, hadday tahay shirkadaha baran gaarka loo leeyahay, hay-adaha kale, dowladda runtii sida weyn uga qayb qaatay amniga iyo ciddii soo raacda. Suhaib Shafaa Maxamed, Star TV, Hargeisa.